wasiirka macdanta iyo tamarta Soomaaliland Xuseen Cabdi Ducaale ayaa xeer ku aadan shidaal baarista Soomaaliland waxa uu ku wareejiyay golaha wakiilada ee Soomaaliland. Wariyeena Faisal Fiifa ayaa hargeysa inooga soo diray faahfaahinta warkan. Fadhiga Isaaka ka furmay xarunta aqalka wakiilada Soomaaliland isla markaana uu shir guddoomiyey ku xigeenka koobaad ee aqalka wakiilada Baashe Maxamed Faarax ay waxay mudanayaashay fadhiga ka soo xadray mas'uuliyiinta wasaaradda macdanta iyo tamarta oo soo gudbiyeen xeerar ku aadan saameynta shidaalka. Waxaana Isaaka golweynaha hor yimi wasiirka macdanta iyo tamarta Soomaaliland Xuseen Cabdi Ducaale iyo sidoo kale qareenka gaarka oo wasaaraddaasi, iyaguna halka mudanayaasha uga jeediyey sharaxaad ku aadan isla xeerarkay u soo gudbiyeen golaha wakiilada Soomaaliland. Markii fadhiga ay ka soo dhammaadeen, waxaa warfidiyanka islaafaafka hore xarunta aqalka baarlamaanka sharaxaad gaarahaneed ka siiyey wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Soomaaliland Xuseen Cabdi Ducaale. Aanu ahayn dal khibrad u leh wax soo saar shidaal ama wax soo saar macaadineed oo aqoonteedu ay nagu yartahay. Waxaanu door bidnay inaanu xeerar caalamiya oo hannaanmada adduunyada caalamiga lagaga dhaqmo ku salaysan inaanu dalka u samayno. Way ogtihiin xeerarkaasi maynu lahayn. Waxaanu isticmaalaynay xeerarkeenu ka dhaxalay dowladeenu ka mid ahayn intaynaan la soo noqon gobnimadeen la soo noqon. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, xeerarkani waxay ka soo gudbeen golaha wasiirada iyo dowladda xukuumadda ka soo gudbeen muddo sanad dhowdhowa. Maasha allah alxamdulilahi rabbil caalamiin, maadaama uu ajandihii maanta galay saddexdii xeerba ay galeen saddexda ceere maanta halkan maanta aanu u furay ee aanu ku daahfuray qaybintooda golaha wakiilada waxay ka kooban yihiin xeerka shidaalka oo sugaya ama maaraynaya ama hagaya sahaminta baadhista iyo soo saarka iyo isticmaalka muxuu ahaay shidaalka. Xeerka lamaanaha ku ah xeerkaas aan sheegay qabyo qoraalka aan sheegay waxa weeye xeerka ama qabyo qoraalka imika uu yahay dakhliga shidaalka. Waxaanu door bidnay wasaarad ahaan inaanu ka sii fakarro oo aanu maalin kale maanta mustaqbalka soo moogtay intaan la gaadhin inaanu wax la soo baxno inaan si aan takrifal qaldan ugu dhicin khayraadka wixii maalin kale maanta faa'iido ee naga soo gala inaanu sharci usii samayno oo aanan ku hallayn marba dowladda joogta siday ugu takrifal lahayd aanan ku hallayn. Wasiirka warfidiyanadu wax ka weydiiyeen deegaanada ay sahminta ka wadaan iyo sidoo kale cabashooyinka ka soo yeedhaya shacbiga ku dhaqan. Deesh cagaf maanu marin moogtay iyo sharaayga jaanib maanu odhan galab moogtay intaanan taagelin wacyigelin taama iyo wada hadallo iyo muxuu ahaa dadkii oo loo sheego ayaa ka horreysay oo aanu maalinka maanta tuulo tuulo iyo magaalo magaalo ula tagnay ula fadhiisanay dalka. Mashkiladda ugu weyn waxa weeye wararka xunun baa la sheegaa baanu malaynaya, wararka wanaagsan lama sheego. Meesha imikaad ka shakaada carabka u dhufatay dadka jooga mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo shan ahayn waan la kulanay ciid maalinka maanta horumar hortaagani de isagoo qofku aanu caqligiisu aanu shaqaynayn mahaane horta ma jiro. Faisal Maxamed Aadan, Faisal Fiifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.